mudaharaadkan isaga ka xarunta dawladda oo sii magaalada Boorma ay ka hordhigeen haweenada ka ganacsada sariimada weyn ee magaalada Boorma ayaa ahamid ay ka yacbeenayna cashuur ay ku soo kordhisay dawladda oo sii magaalada Boorma xilli muddooyinka u dambeeyay sixri barar baasan uu ka jiro guud ahaanba Soomaaliland magaalada Boorma ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida weyn u saameeyay sixri bararka ka jira Soomaaliland haweenahan ka ganacsada sariimada weyn ee magaalada Boorma ayaa iyagu dhigay mudaharaadka waxay socdaal ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorma kuwaas oo ku dhawaaqaya hadalo ka dhanaa xarunta dawladda hoose ee magaalada Boorma haweenkan oo maanta la helay telefishinka caalamiga Sabtiif ayaa waxay ka warbixiyeen cabashadooda ku aadan sixri bararka baasan ee saameeyay iyo weliba cashuurta ku soo kordhisay dawladda hoose ee magaalada Boorma waxaana yidhaahdeen cashuurtana waxaan ku yiri cashuurta waa ku shin laba maalintu cashuur baa la hadda ku shin baan ee qaadaa cashuur waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliland annaga oo dadkii dayacnaa ee masaakiinta ah oo maxay ahay hoos joogsi mooyaan kor la noo qaadaba la diiday waxaan ka codsanaynaa horta horeeya horeeya dollarka kacay in la naga jabiyo teeda kale labaad masaakiinta dawladda walba way eegtaa annaga hoos la nooma eegayo haddaan gobolka Soomaaliland hoos la nooma eegayo marka waa lanagu cagaynaya waa lanagu tumanaya awal waxaan naga qaadi jiray 500 imikana kiilo kan soo qaadana ku shin baa lanaga qaadaya bajaajkii waa 2000 shilin baabuurkii waa baskii waa 2000 shilin masaakiintu way dayacan tahay waan dayacanahay ilaa xad baanu dayacanahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland inuu sixir bararka jabiyo maxay tahay reer bajaajkii 2000 noqotay dadkii ma wada karayaan marka madaxweynaha sidoo codka lagugu riday inaad dadka hoos u eegta lagaaga baahan yahay dhug soo dhigatay oo loo aftixin iyuu yidhi kun shilin keena waa shan baan qaaday maanta ku maan doonaya ma la ima aftixin bay tiri waan ku xidhi buu yidhi daay xidhi hadaa la xidhaysaa tiri shan askari buu dul keenaysaa wuxuu yidhi 20 kuna ganaa hadaad bixin wayda muusiyan ku joog joogsan dadkii jaarkii baan nahay waan ku soo kacnay waan ilaahay ka baqan yihi dawladay inigaa masaakiinta ka masuula waxba igama gelin buu yidhi arad maayinka u taga aniga waxba igama gelin maayinka u tag haddaan adu tagayna laabtaan jajabin oo ku joog joogsan marka haddaan haweenkii hooyooyinkii magaalada suuqa bixad ku jooginahay annaga waxaana soo kicisay naf sixir bararka dawladda u horeysa shan bay naga qaadayeen kun bay yidhaahdeen shan bay nagu dareen halkay wax naga naaqusilahayeen xashiiska lacag gaara la naga qaada cashuurta lacag gaara la naga qaada kantaroorka markaan soo galayna lacag baa la naga qaadaa gaari gaaran 12 dumar isku tagnaan islaaniya shan kiish ku soo rarano gaar baa la nooga qaada kastabaatay cashuur kordhintani ay dawladda hoose ee magaalada Boorma ku soo kordhisay haweenaha ka ganacsada sariimada weyn ee magaalada Boorma ay waxay mana saaxiib muddooyinka u dambeeyay haweenkaas ay la tacaalayeen xil bararka baasan ee si weyn u saameeyay guud ahaan ganacsada ku dhaqan magaalada Boorma waa Mustafa Raale telefishinka caalamiga ee Sabtiif Boorma